gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu injineer Faisal Cali Waraabo goor dhaweyd shir jiraa ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxa uu ka hadlay muddo kordhinta golaha guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada xilligan. Injineer Faisal Cali Waraabo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: waxa weeye golaha qura waxay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaanba wakiilaha uu idhaahe iyo dowladiiba gafuur ku dhufan karta awooddaasi leeyihin. awooddaas may isticmaali jirin. reeree noqdeen, tanay seerbay noqdeen, asxaabay galeen. laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ayay horta maanta doorteen. waxaan leenahayna hambalyo hambalyo hambalyo. intii Soomaaliya jecleed inay socotana maanta waa u farxad. intii doonisay Soomaaliya inay gasho muran iyo yuyuutin iyo iska laadlaasina maanta waa u dhimasho. komishanka hala kala duro arrin weyn Mahmuudin ay ahayd 7 qof baa la diidan yahay ma ahayn arrin masiirka Soomaaliya lagu mijaxabaan yahay. dhanka kalena gudoomiyaha xisbigaasi oo wax laga weydiiyey sababta soo celcelisa in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha wakiilada iyo madaxtooyada ayaa waxa uu kaga jawaabay: sharci horta wuu yaalla sharcigu. waxay codsadaan qodobka ah artikalka professionalka 24. 24 wuxuu leeyahay waxa guurtu uu kordhin kartaa xildhibaanada markay jeeraan aafo, dhuldhigariir, dagaalo, abaaro. aduu aafooyinka rabaaniga midna maynu aragno. waa sharci darro. sharci darro ay wadaan waxyaalan dooni marka in la furo distoorka waxaan soo saarnaa si waxa loo gufeyn lahaa. yaa ayaan soo saarnaa. marka waa waxyaalaha aan doonnay inaan review ku sameeyno insha Allah tacaala distoorkeena oo qaydin ah aanu caddayno oo marka termkiisu dhamaado ay ka baxaan meesha insha Allah tacaala oo dadba inoo soo fadhiin. ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu fariin u diray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdillaahi Deney. waxaa leenahay ninka laga doortay dhulka garowe waxaa leenahay waxaad ku dayataa madaxweyne hore farore soomaaliya maanta meel joogto nabad bay u baahan tahay. deris wanaag baa lagaa baahan yahay. labadaada gobol iyo barkaaga hagaajiso. intuu faror hagaajiyey rigi ka horiyo samee wadadii cabdi cabdiweli kaas ha raacin laano aduu waxay kinin maqaalitid waad miyaa yarisa. waxaan filayaa inaad aduu ka fiicnaasho miyir qabtid. waxaan leenaa anaga waa soo dhaweynayna wax badan baa laga wada shaqayn karaa soomaaliya soomaaliya. soomaaliya maanta u baahan magaalan saahe in gacan la siiyo. marmar siyaa loo helay soomaaliya dhulkeedii la boobo waa ogtiin baddii waxa ka dhacaya baddii china la siiyey yuyuumajuujkii la sheegi jiray ayaa goorta kaluunkii soomaaliya waa qolada wa xaraash bay u taagantay qolada meeshaad haysato taasaasaan leeyahay. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu injineer Faisal Cali Waraab isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku daray: ictiraaf san ku heli mayno. waa qaybsannahay dadka la mid yaalena ummaddeena waxba ma siino. dhalinyarteenu maanta 180 way taqaawan tahay. xaqa meel kale wax aqal eegayaan nabad baa haystaan. nabadda caanaha lagu dalan leenahay. ummaddeena biyo ma siino, biyaa way iibsataa. caafimaad ma siino, caafimaadka way iibsataa. waxbarasho ma siino, way iibsataa. nalka way iibsataa. waddan ma haysato saa dowladnimo laguma noqdo. siyaasiyiintan waxaan leeyahay ninka siyaasiga maaha inuu dadka qaybiyo. dadka siyaasiga waa inuu dadka mideeya. univire noqon oo univire noqon. waxaan jecelnahay inaynu inoo gamcays haysanaa doorasho wanaagsan qabanaa ka leexanaa leesan leena barana aan dad wanaagsan oo iimaan leh aan qabanaa insha allahu tacaala. reform uu dalkeenu u baahan yahay. wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Television, caalamiga Somali Cable, Hargeysa.